دكتور أحمد يوسف محمد عجويني ودكتور كسو تخصصي عذرات جود ينف مرينكا وحوكمدها أرضي ذيك قلن جبسي دكسي هوي حمر وأنا دفعتي لبات سنة وحبرشات كل لبكون يلح لبكون يتضبو لبات سنة جورده دكسي هوي حمر درت مركرة أيوما أنت دي بقصو لابتي سكول كاس استجو دكتور آه وحنا وسمي أرضي ذا سوماليات جارهان كوا كلش كوجرة سكول كديكتا baritaan caafimaad iyo daween lacag laana qaar ka tirsan ardayda ayuu mid u booqday kuwaas oo baritaan kala duwan u sameeyay cudurade u badan oo laga hela ardayda Soomaaliyeed si gaar ah ku wax ku barta college-ka waxa uu sheegay Dr. Ahmed Yusuf Mohamed in ay kamid yihiin cuduradaasi cudurada ku dhaca maqaarka walaa hadda qeybo badan waa noo dhimay yihiin laakiin hadda inta aragnay waxa ugu badan oo bilaawgii hore xitaa aan filayna waxa ahayd cudurada maqaarka oo aad ugu badan yihiin ilmahan waxa kale oo jira oo maxay ahaato cabashadooda ku jira ilmaha in ay ka cabanayaan gaaska kale ayagana waliba da'dooda aad ayagu u yartahay hadana in ay gaas ka cabaadaan waxa waa waxyaabo unlikely waa laakiin ma aqaan in oo maxay lifestyle modification loo sameeyo oo cunadooda la hagaajiyo waxyaabahaas inay u baahan yihiin waxa kale oo jira cudurada oo afko kale ta ayagana waa aragnay badana waxa waa jeermisyada in oo maxay ahaato loo sameeyo qaab ay uga hortagaan oo kale to laga wacyi geliyo la baro inta kadib waxa si wada jira u booqanay fasalladii uu wax ku baran jiray Dr. Ahmed Yusuf Mohamed waxa uu sheegaya in muhiim ay tahay in dib loogu soo laabto goobaha aad wax ku baran jirtay adigoo caawinaya arday Soomaaliyeed oo xilligan wax baranaysa dhinaciisa agaasimaha guud ee dugsiyada hoyga xamar Professor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Shaacir ayaa sheegay natiijada wax barashada ay ka mid tahay in dib aad ula soo laabato waxaad baratay ardayda Soomaaliyeed waxa uu aamanay kaalintii waxbarasho uu iyo dadaalkii uu sameen jiray Dr. Ahmed Yusuf Mohamed Agaweyne agaasimo ku xigeen ayaa macallin u ahaa glasskooda maadalyada curriculum baan u dhigayay wuxuu ka mid ahaa ardayda aadka u dadaalka badan oo waxbarashada ku fiican kadib waan la socday oo dugsigu ku warqabay ardayda ka baxday iyo meelaha ay ku dambeeyaan inuu jaamacadda Banaadir muddo dheer 6 sano oo kale u dhigtay markuu ka baxayna Masar u baxay waa la soconay markuu waxaan leenahay hadii Alla ku roon yahay cimrigiisan Allah u barakeeyo aqoontiisan Allah u barakeeyo waxaan rajaynaynaa doorka waxbarashadu ay leedahay waa intaa in qof shalay bulshada asagoo ku jira oo arday ahaa oo dhalinyara la barbaariyo wax la baro maanta uu noqdo bulshada iftiinkeeda uu ka qayb galo mataqaanaa horumarinta dalka waxyaalaha dalku ay ku kala horumaraan isku dhaafaan waxa ka mid ah uuna horeeyay waxbarashada dugsiga hoyga xamar ayaa sanadkan u dabaaldegaya sanadkii 20-aad oo uu furan yahay waxaana ka qalin jibisay ilaa 15 dufcadood kuwaas oo hadda kaalin muuqata ku leh guud ahaan dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ololahan caafimaadka iyo baaritaanada lacag la'aanta waxa ay sheegeen dhaqaatiirtan oo hoggaaminaya Dr. Ahmed Yusuf Mohamed Agaweyne inay ka sameyn doonaan qaar badan oo ka tirsan goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho mahad maxamed cabdiraxmaan mahad mutawakkil shabeelle tv muqdisho